ساعتنا وهي هاي في المان ساسن في البرنامج برنامج البرنامج وهاي بالنسبة تيني يا أبو محمد في حسن وأنا برنامج جارة وأنا كوي بتونة وركا لحيرة ديرة بقربة بركة بقربة أشوف كارس فصل حاد أيال على مساري بقربة أشوف جيدي وبدي بدورش أيال بلن خادي في وطنا إلى في ويدي وهل النوعية بقربة كارلس كاسيت حاب وانين كابتن بدن وانين دقن كإنجليز كفو عرق وعرق سو مركع وهبلا يولي مركع أغرش وكتب عرق سوين يهنين إنجليز أسرع وانين حريس بدن وحيابا بدن وعدو قطاين كنحا وحو قبطا وقلا الحديد كنا برانك كفتا بريكي كتبت يريد تقرد ومري كنت عفت ماكا في تبير لها كل فاكي فروضيك فرقة أولين أصل شيء من تقلارنا فرقة على تيسيرة حاب ياروا فرقة معنا أصل شيء فقر كارلس كازدحاب اللي مصر رسمي أهلو على المساري حفلت كاريخ الأهوة قد عليه فرقة سركان كل بسماء دفت البداية فقر كاريا فنبوا قيد ونطاق قصد داسين جيم سنة ولندن فقر كاريا سروا فرقة الفجو جيدية مع المطة طلوة حفو بن كورتا نصره و تجمع ليه حمل تنصاري و الأمراض فقد جار ليس ياشي ليه نسيبه لدونات جار كاوي يدي اسلمت انا و قاعد البو القبو واجبات كسارا ايه مسؤول لدها السوق السوقية ناس بدو ورن ايه مرحبو بيسي تاسو حالي مدعي لتنشي فقد جار ليس ياشي ليه المعلم تقاس كقران لا سمعين اليوم بقرد ليس بريت ايه ده بريتين كما قمتو انتو معلم تسمعه وحلق الأيام إلى الروسين في سبتمبر تاريخ سكاري الجبن وكان عاسك كبير ونعم ويست ميست أبيو لبقاء نحش كاب وقرد أي أحبا وحلا قادي جمان مجرد أيضا كيفتنا هو حلق سوئي بندن الفرية كارا أهد يومان فأكد أي الوضع قلبا لما تبقيتين السيح اللي بقى ندع لوضوه فلاغين الحصان وقرد السكاد ومركين كتب السيئة وبرلمان يلم الوكلان إلا مكاعدة مع كبرو الزيقة قرنا كبري تؤاس كاب مرد ورد كلاي عالم تعبيع نعماء إلى مدى يكين إيا الشهدين يتلو ريدين من مدارد يستلو تجيد أمان بين فآه يتنياس حلقة ورد الشهد يعني إلى مدى أخوص كاس ورد كاس
ee boqortooyo ingiriiska soo martay oo da'daa ku qabtana inuu yahay yani 37 jir weeyaan iminka saabas waxa weeye markaa ilmihii labaad ee ay dhasho boqoradu kaqabada aan baa ka weyneyd laskuma qabqabsano ka u sareeyo markii dad ee isaga loo gartay oo loo calay masaare inkastoo oo ugu dhiman tahay taajki in la saaro markaa charles waxa weeye dee ninkaa weyn oo khibrad weynna helay intii ay hooyadii boqorada ahayd intaa isagu baxaa suga ahaa mid intaa uu sugayayna dee ku dhaqdad iyo waayo aragnimo weyn ayuu ka helay u malayn maayo wax dhiba inuu kala kulmaayo hawsha iyo boqortooyada iyo inuu noqdo boqor waa wuxuu iska garanayo oo dee uu maalin walba arkayo kusoo cababay oo intaa ku leekaaday naleeya ururo fara badan oo samafal ah oo madax u yahay oo aad u shaqeeya oo runtii uu ku mashquul ahaa intii uu dhexalka sugayo dhan inka uu iska dhiibi doona awlahaas oo dhan waxaa laga yaabaa inuu wiilkiisa william oo isaguna iminka laga dhigay ameerika dhexal sugaha ama ameerika wales dowlaha uu ku wareejin doono marka charles waa ninka xaykaasa sidoo dabcan waad la kulantay boqor charles ka saddexaad bal faahfaahin naga sii qaabka kulankiina u dhacay iyo waxaa kugu tagtayba ka u sareey markii aan la kulmay bee beri hore ahayd oo 19 bay ahayd oo marka amiir buu ahaayo noogu yimi gaartii b b c duu caanka ku ahayd ee bushhouse la oran jiray ayuu noogu yimi marka waxaa la xulay toban qof oo la kulma oo shaah la cadba oo la sheekaysta qul weyn hoola naloo salaxay halkaasuu noogu yimi markaa tobankii qof ee la xulay ee aydiyaan ka mid ahaa beetnaanna waxaan kusoo dhaweeyey inaan u labisto sidii dhaqankii soomaalida oo koofiyad iyo barwaanida ahayd iyo kado shaala iyo tacawus iyo ayaa sii gashanayo kaasaa ku qaabilay waa ma sheekaysanay si fiican buu ii salaamay weliba aniga markuu arkay ninka kan sidaan u labisan oo aanu maraha ma jaaga uu kusoo bayna abaarna buu ii sheekeynayo markaan u sheegay inaan soomaali ahay ayuu ii sheegay oo yiri horba dagaaladii iyo berbergaa dagaaladii waa tii jireen oo soomaaliya wax ka taagnaayeen oo horba dagaaladii baa ka soo carabtay oo kaftan oo ila kaftamay dabadna waxaan u sheegay anigu ku dhayru in walaashii aan kimi soomaaliya iyo weliba khaasatan xagga somalilan oo borne iyo dhulkaan agti magaalooyinka iyo jihartiisa adigu laakiin baan idhi charleson weli maadi mane maxaad ima weyne waa inaad tumaanto markaasi asaan ku kaftana ku sheekaysanay maalinta qaybta afrikaankeena bedelaayay sidaasaan ku kulanay waqtigaaseena ah xilligaasaad kulmayseen amiir buu ahaa boqor charles ka saddexaad bal mooshee tilmaamaha aad ku aragtay wuxuu ku wanaagsan yahay waa nin ku dhegaysanaya markaad hadlayso si fiican buu ku dhegaysanayaa su-aalana waa ku weydiinayaa ingiriisku aad bay caan ugu yahay waxa jokeska loo yaqaano qofku waa inuu dadka magaranaysaa ay wax qosol leh oo dee aan xumaan ahay inuu ku qabtamooda ku sheekeeyo oo aad ku qabtisiso waa nin kaftan badan waa nin dhaqanka ingiriiska ku adag oo aad arkayso marka uu hadlaayo iyo marka aad hor joogtaba aad arkayso inuu yahay nin ingiriis asala waana nin naxariis badan oo waxyaabo badan oo adduun ka taagan ka naxaa oo wuxuu qabtaa intuu qaban karo garaankiisa ah intaan ku ogahay waa nin caynkaasa qowsaray sayida waxaatan boqor charles ka saddexaad wuxuu la wareegay boqornimada marka maxaa ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee laga filayo dee waxaa loo bartay boqorada qof wanaagsan oo aada loo jeclaa oo dadku ee aada u jeclaayeen not maaha keliya oo keliya dadkan ingiriiska ee adduunka oo dhan laga jeclaa qof naxariis badan oo dadka soo dhoweysa oo qosol badan oo sheekaysa oo qof walba yacni aada moodayso inay galayso qofka gudiiiisa oo ay la sheekaysanayso ka soo saarayso qofkaasi waxa uu qabo lagama yagaabo inuu sidii hooyadii oo kale noqdo laakiin kolleyba dee laakiin waxbaa kaga jiri doona oo waa la arki doonaa marka waxaa la filayaa weliba dadku ku bartay boqorad waxay filayaan inay arkaan bal waxaa boqor yahay boqoraddii arkay ee bal boqoroo maxaa tahay waa laga yaabaa marka taasi waa wax weyn oo dadkao dhan wada filaayo waxaa la isweydiinayaa iminka dalkii britain oo dhan ama ingiriiska oo dhan laiska weydiinayaa war boqoraddii weynay oo dadkii boqoraddiiba maskaxdoodii ku jirta ee sidee boqor noqon doonaa ayaa laisweydiinaya waayo ma bar 70 sanadood ay xukumaysay dee boqoradba xukumaysay muxuu ku wanaagsan yahay khibraddii buu hayaayo nin dabiir hadduu ahaan lahaday ku xumaan lahadee maa nin halkii inbay aniga ila tahay inuu ka bilaabayo gooyadii ee kaga tagtay inuu ka qaadaayo ilma aha inay wax weyn ku qaadanayso laakiin waxa weli adkaanaysa in muddo ah sidii dadku u aqbali lahaayeen boqor halkii ay ka yiqiimeen muddo 70 sanadood ah boqorad
dhanka kale waxaa isbedelay maqaamka dhaxal sugaha oo waxaa hadda dhaxal sugaha ah Amir Williams. Sidee marka lagu bishaa qofka noqonaya dhaxal sugaha? Waa la iska sii wadaa markii hore ninka saddexaad buu ahaa markii boqoraddu noolayd boqoradda dee boqoradda haysay aanshaar sanadkan labaad oo dhaxal sugaha buu ahaa wiilkiisa ugu weyn baa dee kolley ay ahayd inuu garo halka kan laskuma qabqabsado sida meelo badan iskagu sarey soomaalida oo kale oo adiinto suldaan dinto ama garaan dinto walaalkii yiraahdo anaga qabanaya ama wiilkiisiina yiraahdo aniga meelo badan oo laysku qabsado baa loga ahay baaas ka dhacdo halka kan laykan waa saxan yahay markiisa warata lafka uu yahay nidaam sii yaalla wiilkiisa William oo ugu weyn oo diyaana ay dhashay waa noqonaya amiirka kasalo waxaa badanaa la sheegaa in boqorad elizabeth ii ama boqoradda elizabeth labaad ay ogolashiiba tobankii sana ee guuray kusoo qaadatay iyadoo aa dasha badan ka qabin inay noqon doonto boqorad waxay ahayd fan sifar ah oo marxanaaleya sidaasa qasar waqti iyadana waxay qaadan jirtay in ay la soo qabteeda Yeah.
boqolka cusub jaarleedka saddexaad ayaa khudbadiisii u xusay galowdeedii wadooyin aabriten waxa uu xoogga u saaray inuu ka hadlo wanaagii iyo taariikhda kale ee ay reebtay hooyadii boqoradii sabeentii labaad waxa uu tilmaamay in boqorada geedii watay ay ahayd qoomtadka qoyskiisa ee isla markaana wax kasta ka eegta adiga wanaagga waxa uu sheegay As the Queen herself did with such unswerving devotion, I too now solemnly pledge myself, throughout the remaining time God grants me, to uphold the constitutional principles at the heart of our nation. And wherever you may live in the United Kingdom, or in the realms and territories across the world, and whatever may be your background or beliefs, I shall endeavor to serve you with loyalty, respect, and love, as I have throughout my life. iyadoo aan dooyaga midabkaaga ama waxaad aaminsan tahay waxaa ku bilaabi doonaa inaan kugu adeego daacadnimo xushmad iyo jacayl sidaan horay loo sameeyey xubada ayuu jeediyey xilikuntua ah boqorada ibiriyota ee uu sameeyey kinsidwin ee st paulis cathedral ka hore dad badan oo isugu soo baxay dibadda qasriga buckingham palace ee ku yaala magaalada london ayaa isugu yeeyey boqora jaarleska saddexaad oo xilligaa kasoo muuqday iskoolla dadka waxay u yimaadeen taasi ubaxyo ayayna siteen aad baad u naxariis badan tihiin waa xaalad aniga iyo dad badan aan ka cabsi qabnay balse waa inaan howlaha sii wadno kaalay oo halkan fadhiiso boqorka cusub ayaa sheegay wiilkiisa orodka ah ee amiir william noqon doono dhaxalsimaha isagoo ku wareejiyey maqaamkiisii hore ee ahaa amiir kowreys sidoo kale waxa uu xusay jahaaga uu hayay wiilkiisa kale ee amiir haari iyo xaaskiisa Thank you.
Thank you.
Mareykanka indhi kara dadka jeediyay
Arsenal, Everton, West Ham United, Newcastle United, Crystal
Ibrahim oo maanta oo ay sabti tahay waxaa nalaga sugay tabin ee toos ah oo horyaalka ingiriiska premier league ah ciyaarta nagala filayay waa tay si caadiga balanta soomaaliga bbcga sabtiga baalkoon oo premier leaguega iyo difa sabtigan waxaa qorsheysnaa caawa todoba fiidnimo ciyaar inaan tabina aad oo ahayd kulanka adag ee manchester city iyo tottenham hotspur manchester city waxa ay tahay kooxda horyaalka difaacanayso dabcan tottenham hotspur london kamisana waxaa kamid tahay kooxaha sarsare ee lixda sare ee ingiriiska loo yaqaan labada kooxood afar iyo toban dhibac ay ugu leeyihiin jirti kulna ciyaareen kaalinta labaad ayayna si wada jira u fadhiyaan waxaana dhibica ka hooseeyaan kooxda arsenal oo horyaalka hogaaminayso shan iyo toban dhibcood leh waxaana u ahaa kulan xiiso leh dhabcan kulankaasi lama tegin doona waxaana uu kamid yahay kulmada baaqway oo horyaalka ingiriiska ee premier leaguea kulanka toddobaadkii ku adkaysnaa oo inaan tabinayn kulankaasi ayaa manchester city tottenham oo weliba si gaara loo filaayo oo kulan xiiso leh oo labada kooxood oo tosiic waxa la yaqaan ama lixda sare kulmadu dabcan waa jibooyin kulmada kale ee premier leaguea oo si weyn ayaa loogu dhexfaar banaa waxaana tottenham oo goolaysa afarta sare inay kamid noqoto halka manchester cityna xagga goolaysa horyaalka ee ku guuleysato oo markii bishnaad kulmadii xidyaareed ee ugu dambeeyey horyaalka waa la hakiyey ma la shaaciyey goobta dib loo bilaabi doono ibrahim lama shaacin waqtiga rasmiga ah ciyaarahan dib loo ciyaari doono sidoo kale waxaa suurtagala in kuwaa kaka baxada ciyaarada faafwaan dayado oo gudaha toban maalmood kaasiya la kale oo gudaha sportiga waxyaabaha la hakiyey uu kamid ahaa waxaana premier leaguea ay ujiri doonaan dabcan cariiri dhinaca jadwaleynta ah maadaama ayn aad u awoodi joojinayo in kulamo badan la ciyaaro inta ka horeyso november tobankeeda oo november labaatankeeda la aadi doono kokaatinka oo mutadilah lagu maqnaan doono oo dalka qatar oo horyaalkan isigi laga geli doono marka wagu adkaan muuqaa jadwaynta premier leaguea laakiin waxaan kala sabay waqti kale oo ay ku raalin doonaan iyada october kulamo badan baabix kuwan kulan la ciyaaro oo jasdoodn sidoo kale september ban in kulamo badan la ciyaaro oo ku adkaan doontaa jadwaynta laakiin mis rasmiga loogu sheegin waqtiga la ciyaari doono iyo sidoo kale in toddobaadka xiga kulamada dhexeeda dhahaa in la ciyaari doono in kale ayaana la ogeyn weli marka uu arrintaasi mid ay kasoo bixi doontaa dabcan premier leaguea ay ka fadhiyaan toddobaadkan cayaaraha yurub saameynta geerida boqoradda ay ku yeelatay maxaad nagu sheegi kartaa kulamo oo champions leaga iyo europa leaga ayaa jiray iyo europa conference waxa la yidhahda saddex qoob ama saddex tartan oo yurub oo dhan ay ciyaaraan ah waxaana saameyn gaara ku yeelan doona kooxaha britishka ah ee ingiriiska england iyo scotland iyo welish iyo sidoo kale nuwan ayagaa uk la isku yaado kooxaha ka socda saameyn ayay ku yeelan doontaa laakiin walahi hadda uefa oo xiriirka kubadda cad iyo qaaradda yurub waxay shaacyareen kulanka arbacada oo manchester city iyo charli sillion magaalada manchester kulanka ay ku ciyaarleed gorshiyo botsman in la ciyaari doono nalka cagaaran la siiyo kulankaasi ilaa hadda kulanka keliya ee kooxaha ingiriiska ama britishka ay ku leeyihin dhinaca yuruba oo la shaaciya laakiin kooxaha kale weli lama shaacin in kulmadu ciyaari doonaan kooxa kale ayaa laga yaabaa in gurigooda ay ku ciyaaraan ingiriiska iyo sidoo kale kooxda chelsea laakiin weli lama sheegin oo go-aan ay kasoo saari doontaa laakiin waxaa ilaa hadda sida wararkiilaa xilligan aan helno kooxda manchester city keliya ayaa la xaqiijiyey in ay ciyaari doonto kulankeeda itihaab stadium oo magaalada manchester uganla dhinacyada kale ee tartamada kale ee futbolka ama kubadda cad aan ahayn oo dalka ingiriiska ama dalwaynahan britainba laga ciyaari lahaa ayaa iyaguna gubi ahaanba la baajin kastoo qaarkoodba ciyaari doona sida cricketka waxa la yidhaahdo oo ingiriiska noloshooda oo ciyaari doonaan sabaabtoba oo sabtida maanta ah oo dib loo fasaxay maadaama kulankii jimcada la ciyaari lahaa oo la baajiyo golofka ayaa sidoo kale la soo beexin dinta bande sabtida maanta la ciyaari doona laakiin tartanka fardaha waa la baajiyey sidoo kale axad ayaa dib loo ciyaari doonaa ragbiga sidoo kale isagana sabtida iyo jimcada waa la baajiyey waxaana la soo waa bilaabi doona oo aan la shaacin sidoo kale jeer ayaa jiray oo kulug lahaayeen oo u kabbaa jeer weyn oo u dhexeeyey safana marshal iyo rosa shiels kulankaasi kulanka october ayaa dib loo jadwaleeyey waana la baajiyey oo afrotiska cayaarihiis laakiin waa la ciyaar doonaa layidhi oo cayaaraha kulba axadda oo la fasaxay kuwaasina ciyaar doona laakiin waxaa si weyn xagadka ugu jiro waa kulmada kubadda cadta oo ah tartamada ugu xiisaha badan si weyn ay u daawadaan dalka ingiriiska marka tartamadaasi yurub go-aankooda dib waa la soo saari doonaa laakiin waxaa la xaqiijiyey manchester city ay ciyaari doonto kulanka gorshiya tottenham oo kaalkadium arbacada
I
Thank you.